ciidankii boolisku markay la hadleen ilaahay ka joogso meesha iyo waxa sameyn uu diiday gacmaha isqabsadeen ummaddii oo dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay intay gacmaha isqabsadeen saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha isoo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay askartiina jeeday askarti iyadoo dhowreysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay taliyihii qaybta bariga ee goobtaa joogay toogtay markhaatiyaal bay leeday waa wax cad sidaasaa dabeedna gudihii ku gala isagay dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona umay jawaabin waa garanaynaa magaciisa waa lala xisaabtami doonaa waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer somalilandba wixii saaka halkaa ka dhacay waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubka isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo iminka dhakhtarka yaala wixii nabadgelyo darra ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto ee rasaastaa dhacdaya ee askartaa wax lagu dhuftaya ee buuqa halkaa ka dhacaya waxaa ka mas-uula gudoomiyaha xisbiga